بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا هناك سند أو دعشة قيمة هي قدرين تناجم ميل والبواد جوكتان هل كان يوم رقاتي تي في كسر دواد برامج كنا فلنقين تحوك تعلمك تاريخ دوا سجالك بيشة فبراير سنة كلبك ونفر إلى بعثان وعمال الجمعة برامج كنا بدأ أي ندير صار دورنا هدي الله أود له أور عليك نقضه حكم ده إسقى ترد تفلسطينين أيك جوبين عدم إسرائيل تن يومركي أم بالوضع khasaarihii ugu xooganaa oo ciidanka israail lagu gaarsiiyey muddo saddex bilood ah gudahooda waxaan idiin hayaa warbixin dhinaci badan taabanaysa o arrinta ku saabsan madaxweynaha turkiga oo sheegay inay raadinayaan inay sameeyaan mowqif islaami ah oo ka dhana cadaalad darada israa'iil ciidamada israa'iil oo bilaabay shishahanadooda inay toogtaan dadka rayidka ah ee ku sugan isbitaalada islamarkaana gabaadka ka dhiganaya wararkii ugu dambeeyay duqeymaha iyo dagaalada socda iyo qodobo kale ee soo dhawaada daawada fadlandhaddaad nagu cusubta nagu soo biir waaa ka codsanaya inaad muuqaal ka sheergarayso aadla garayso sioo dad badan u gaara mahadsanid ha iloobin aragtidada qeybtoose comatiga inaad ku reebato hadii aad joogto waqtiga salaada ama lagu taagan yahay xilliga salaada fadland soo guda waajibaadka aleh anu badino qur-aank kariimka arintiisa dikriga alesmig maxamed namadgelynris korkiisa ahaate barnaamijka ayaanu gudagalaynaa iyo sida caadad ah wararkii ugu dambeeyy ee hadda soo dhacaya dagaalka israaiil ee ka soconaya marinka gaza ama duulaanka israaiil ay ku qaaday marinka gaza waxa uu galay maalintiisii boqol lix iyo labaatanaad waxaana ciidamada gumeysiga ay sii wadaan xasuuqa ay ku hayaan dadka shacabka ah iyada oo tomanaan qofna dilay sidoo kalena dhaawacay kuwa kale kadib weeraro ay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta marinka dhanka kalena washington ayaa ku dhawaaqday inaysan taageeri doonin howlgal kasta oo weyn oo ciidamada israa'iil ka wadaan magaalada rafax ee koonfurta marinka gaza waxaana markii ugu horreysay madaxweynaha mareykanka joy beden uu qiray in jawaabta israil ee gaza ay dhaaftay xadkeeda dhulka la haysta ee daanta galbeed wariyaha al-jazeira ayaa soo sheegaya in ciidamada gumeysigu ay qabteen tiro dhallinyaro ah oo ay ku jiraan maxaabiis <muchas> lasii daayay intii lagu jiray duulaanka tulkaram ee waqooyiga daanta galbeed geysta kalena madaxweynaha turkiga rajab erdogan oo goordhow hadlay waxa uu xaqiijiyay in ankara ay sii wadayso dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu sameeyo mowqif midaysan oo wadamada islaamka ay kaga soo horjeedaan cadaalad darada israa'iil ay ka wado marinka gaza iyo tacadiyada dhibaatada burburka ay ugu geysanayso shacabka falastiiniyiinta waxa uu carabka ku adkeeyey in turkiga uu dadaallo aan kala go' lahayn ka geysanayo masraxa caalamiga ah si loo hubiyo in dembiyada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ay geysatay israa'iil aan loo illoobin islamarkaana lagula xisaabtamo waxa uu sheegay in dalkiisa uu halganka sii wadi doono ilaa laga helayo dowlad madax bannaan oo falastiina oo leh madax bannaani iyo dhul ay ku midaysan yihiin oo ku yaala xuduudihii kunsagaal bqo todobyo lixdankii caasimadna ay u tahay qudus wadawynaha turkiga ayaa fagaarayaasha aan kala gamban xaaladaha dhabta ah ee ka taagan dhulka falastiin isaga oo sidoo kalena dadaalo badan ku bixiyey sidii dagaalka loo joojin lahaa walow aanay taasi suuragelin sidoo kalena waxa uu joojiyey dhammaan wada shaqayntii dowladiisu ay la lahayd israa'eil haddii ay ahaan lahayd dhanka ganacsiga iyo weliba arrimo kale oo muhiim ahaa geysta kalena warbaahinta israa'iil ayaa ku warantay in saddex askari oo ciidamadaasi kamida loo gudbiyey isbitaalka lagu magacaabo sorocka ee bersheba kadib markii ay dhaawacyaha halisa kasoo gaareen dagaala ka dhacay marinka gaza maalin walba waxaa lasii geeyaa isbitaalada ciidamo badan oo israa'iil a kuwaas oo qaarkood ay toogtaan shiishyahanada falastiiniyiinta kuwa kalena وحلقوا لغو بيكسادا دقالة دا توسكا اح اه اي سعانيا تاسو سودة دا جيسين عيدما ايه بطن اي نقضان بو حتى حتا كان كبد بادا ايه فلسطين ايا مسكحيا او ما تاسو كانت ايه ايه ان اسبتال كا دي مركا لولا عرارو وين عاكالانا الجزيرة وحا وصو شيغا يا ان الى وريد إسرائيل اي حقيتيان ان اي قبتين شيء لغا شكيي ميالكا بحسن حيبتا حايفا يدقو آن اه لأييرين سيريغا دقنينتا sheygan ayaan la ogeen in uu yahay walxa ay soo diyaariyeen eekooxaha iska caabinta falastiiniiinta si ay qaraxyo ugu fuliyaan dhinaca kalena waxaa la soo sheegayaa in toddoba qof oo barakacyaal ah ay ciidamada gumeysiga israa-eil ku qasbeen in ay ka baxaan laba iskuul oo ku yaala xerada khanyunis mar sii horeysa wariyaha ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay ku qasbeen dadka barakacyaasha ah inay isaga baxaan iskuulada sheekh jabir iyo sidoo kale kandila ee ku yaala xerada khanyuunis dhinaca kalena agaasimaha fulinta ee sanduuqa caruurta qaramada midoobey oo goordhow hadla waxa uu leeyahay dagaalka rafax oo sii si xoogaysanaya waxa uu ka dhigan yahay dagaal kale oo khasaare geysan doona waxaana u galaafan doonaa nolosha kumanaan qof sidoo kale waxa uu yidhi waxaan si deg deg ah ugu baaqeynaa dhinacyada in aysan kusii fidin magaalada rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan lix boqol oo kun oo qof dhanka kalena wararka imaanaya waxay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay duqeymaha israail ay ku hayso guryaha dayr albarah iyo sidoo kale al zawayda ee bartamaha marinka gaza ay gaartay ilaa shan iyo toban qof weeraradan ayaa socday tan iyo xalay waxaana ciidamadu ay bartilmaameysanayaan ama gumaystaha uu bartilmaameysanayaa meel walba oo naf falastiini ah ay kusugan tahay wariyaha al-jaziire waxauu soo sheegayaa sidoo kale in laba ruux oo falastiini ah ay dhinteen midna u dhaawacmay kadib markii gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay rasaas ku fureen iskuullo ay degan yihiin dad barakacyaalah oo ku yaala bariga khanyuunis ee koonfurta maringa gaza mar sii horeysa wariyahan ayaa soo sheegay in ciidamada gumeysigu ay ku kasbeen dadka barakacyaasha inay isaga baxaan iskuulada sheekh jaabir iyo sidoo kale kandilah ee ku yaala xerada khayunis dhinaca kalena wargeyska lagu magacaabo harats ee kasoo baxa israail ayaa sheegay in booqashadii xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka athony pilikin ay soo bandhigtay qotodheerida khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha israel benyamin netanyahu iyo kalsoonida iyo dulqaadla-aanta maamulka mareykanka maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu jiray wadahadallo la doonayey in lagu joojiyo dagaalkaas ahaatee dhanka israaiil ay wax walba ka cakirmeen kadib markii ay ka dhaga adeegeen dallabaadka ka yimid dhanka xamaas israil waxay doonaysaa oo keliya wixi ayadu ay, ay tiraahdo ama ay soo go'aansato in la fuliyo laakiin ma dooneyso in wax kale la sameeyo sidaasi darteed waxay taasi keentay ama ay soo dadejisay in e, reer galbeedkii taageeraya israiil qaarkood ay hadda kusoo jeestaan una sheegaan waxa ay wadaan in dulqaadkoodu aanu saamixi isla markaana ay kasoo horjeedaan geesta kale raadiyaha rasmiga ah ee israaiil ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay geza kasoo daabuleen ilaa saddex boqol iyo konton meyd oo falastiinia taasoo qaybka ah baadigoobka meydadka israa'iiliyiinta ee iyagu uqafaalan gumaystaha israa'il hase ahaatee tiradan meydadka ah ayaan la ogeen in iyaga oo dhintay ay meesha kasoo qaadeen iyo in ay iyagu toogteen iska caabinta falastiiniyiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay kaga hadleen wararkii ugu dambeeyey ee khasaarihii la gaarsiiyey ciidamada israa'iil gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka toddobadii oktoobar iyo gaadiidka dagaal ee laga gubay warbixinta waxa ay sheegaysaa ama lagu sheegay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka la gubay in ka badan kun boqol iyo toban gaadiid oo ah تانجدا إذا إسرائيل وحكوا جرى قار دبابات دا ككلها ساعات تانجدا سأي أبدينهن وويل بنوع مركب اللو يقانو لما أنتوا دو حلقة شقيستي قرقل اللو يقانو على بقل بقول يشان kaas oo noqday waxa ugu weyn ee hadda ay falastiiniintu ku gumaadeen furimaha hore ee dagaalka ciidanka israiil ee ku sugnaa waxaana iska cabintu ay sheegtay in dhimashada ay ka badan tahay shan kun oo ciidamada israiil ah walow israaiiliintu ay qarsanayaan khasaaraha dhankooda soo gaaray tirada guud intaay la eg tahay hase yeeshee siday u dagaalamayaan iyo marba cararka ay ku jiraan waxaa laga dareemi karaa khasaaraha inuu yahay mid baaxad weyn leh waana midda ay ka digeen sirdoonka reer galbeedka ay usheegeen israaiil in ay qasab ku noqonayso in dagaalka ay joojiso haddii kale xaaladdu ay gaari doonto meel aan kasoo noqod lahayn hadda israa-il waxay isku dayaysaa dagaalka inay fidiso haddana meelo badan oo gesa ka mid a waxay ka saartay guurtooyin la sheegay inay ahaayeen guutooyinka ugu awoodda badnaa ciidamada laakiin awooddii waxay dhalisay fulanimo markii la geeyey furimaha dagaalka waa ay dagaalami waayeen inay dagaalamaan iskadah xitaa waxay awoodi waayeen in ay si caadi ah waddooyinka u maraan oo dadka wax toogta ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee shiishka ku takhasusay ayaa madaxa dhabarka iyo meel walba ka haleysiinayey e rasaas culus oo weliba halkii xaba oo keliya marka askariga lagu dhufto keenaysa in uu u dhinto sababo la xiriira in xabaddaasi ay jarjarayso dhammaan xidadadiisa isla markaana aanu xitaa fursad uheleynin in isbitaal la geeyo oo dhiig bax gudaha ku shubma oo u dhimanayo askariga taasi waxay keentay marka in ciidamo badan ay dagaalka keniya jabaan kuwo badan ay dhahaan ma dagaalamayno